الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا قوام محمد عبد الشهيد موسى وكسو تشيزيني عشر كان إقراء إدوكيشن بروغرام ولا ليال وعشرة دي نتحانها ها سيدة هراي إدوكو شاقني عشر كاني وحو كل ما يهي أما كفيقة عشر كان هران سواق آذاني عشرة دي نهراي لابد عشرة وقدم بيسي أتم وحو أتم كوكو مياه وطان سواق آذاني كوكو مياه إلكترون نيوترون أتم كبديس وحو كتير إلكترون نيوترونيس أم بروتونيس waxaan isla garanay electrons inay wataan calaamada negative ka ah protons kana ay wataan positive neutrons kana ay isna wadaan wax calaamada hadaba si casharadeena dambe ugu gudubno mostly waxaan rabnaa inaan structures ka iyo wax liyaado compounds ka iyo xal liyaada qaabka bonding ka ay u sameeyaan ionic bonding iyo covalent bonding waxa muhiim inaan wax ka fahanno periodic table een katala ahaan periodic table ka qofka ardayga ah ee daneenaya chemistry inuu xeer fiican ka gaaro waxa haboon inuu xifdiyo quantumka elementi ugu horeeya quantumka elementi ugu horeeya waa quantumka elementi oo loogu isticmaalka badan yahay markii la sameeyay equationiska ama reactioniska ee falgalka chemical een hadaba waa maxay periodic table periodic table maxaan ku qeexnaa periodic table waxaan ku qeexaynaa tabular form waa qaab table ah xariiqima ah wax loo sameeyay kaasoo lagu arrange gareeyay macnaheedu english hadaan u dhahan waxa noqonaysa periodic table is a tabular arrangement of the chemical elements ordered by their atomic number ayadoo loo eegayo atomic number kooda 1 2 3 4 5 qaabkaas loo arrange gareeyay waana tabular form waa xariiqimahaas loo sameeyay oo la galgaliyay elements chemical elements ki ayadoo la tixraacayo ee wax la yiraahdo atomic number ka wataan kan 1 ka ah waa laga bilaabay 2 baa lagu xajiyay 3 gi halkaan aad saa wajeedid hydrogen waa 1 helium waa 2 lithium waa 3 beryllium waa 4 boron waa 5 carbon waa 6 nitrogen 7 oxygen 8 like this qaabka saa macnaheedu loogu habeeyay okay and elements ka leh habdhaqanka siman waxa la geliyay hal lane la geliyay sala ahaan and as a grouping ka way dii sheegi doonaa iyo qab halkaan taxanayaashan 1 ilaa 7 ka ah 1 ilaa 7 ka taxanayaashan ah waxa weeyaan waxa la yiraahdaa periods 7 periods uu leeyahay wax la yiraahdo periodic table ka halka kore 1 ilaa 18 kana waa groups or waxaan dhigi karnaa families so column cast like hadaan u nimaano group kan oo leeyahaydo waxa loo yaqaan isheg halides or halogen groups halogenis kaas waxay leeyihiin similar behavior habdhaqan siman ayagoo dhaw waxay ka sameeyeen hal habdhaqan haday noqon lahayd chemical reaction ka haday noqon lahayd physical property ga iyo haday noqon lahayd waxa weeyaan valence shell code ugu sareeya okay taa hadaan ka nimaano Rogan, this row, Rogan 1 to 7 are called periods. Iyo column kan sare, vertical column kan, waxa asna loo yaqaanaa groups or families. Okay. Hadda halkaas ugu jeedid waxa la yiraahdo carbon group, boron family, carbon family. So group waxa weeyaan 14 and group 13 and group 14. Okay. Maxaa kala meesha ku jira? So waxa muhiim ah horta inaad ogaatid waxaan wax markaa diganaysid waxaan yaa curiyay yaa keenay periodic table ka periodic table ki ugu horeeyay recognizer oo la isticmaalo waxa 1869 ki keenay Russian chemist ba publish gareeyay waxa lagu magacaabi jiray Dmitri Mendeleev aniki ugu horeeyay ee publish gareeyay periodic table xilligan wuxuu ahaa 1869 okay marka maxaan rabnaa inaan kala koogaano sababta concept-iga aan hadda rabay inaan idin soo gudbiyo periodic table-ka si aad wax badan hadhow uga fahantaan 94 ta laga soo bilaabo 1 up to 94 up to 94 ka 94 ku jira waxa weeyaan naturally waxay u muuqdaan waxay u soo daahiraan ama laga helaa nature-ka okay all waxa weeyaan 118 element-iba ku jira periodic table-ka so 1 to 94
they occur naturally. Waxay ku soo daahiraan ama laga helaa ama waxa weeyaan qaab nature ah baa loo helaa. 94 ilaa 118 elementska intaa u dhexaysana waxa weeyaan waa scientifically in laboratory waxaa lagu sameeyaa laboratory bini aadanka sameeya. Okay, maxaa halkaa ku xiga? Waxaa loo qaybiyey saddex qaybood sida halkan ay kaga muuqata: metallis, non metallis iyo metalloids. So mid walba saan uga fahanno, metalliska are generally shiny highly conducting solids. Metalliska waxa weeyaan crystallis oo wax adag oo fadhiya, waa shiny, way dhalaalayaan, highly conducting waxa weeyaan si aada u sarreysa ayay electronica usoo qabsanayaan, si aada u sarreysa waxay usoo qabsanayaan electriga u gudbiyaan. Haddii bir metal aad dhinacaan afkaan electric u saartid, xagga aad qabatid, waxay si fudud u gudbinaysaa electrigii. Okay, non metalliski, majority of non metalliska are colored or colorless weeye, waa color bay leeyihiin ama waa colorless. Mostly gasiska ayaa u badan, noble gasiska oo kale. Okay, in between metallis and non metalliska waxaa ku jira metalloids which have intermediate or mixed properties. Waxay leeyihiin habdhaqan ama dabeecad waxa la yidhaahdo ama sifooyin u dhexeeya metalliska iyo non metalliska, ama waxay leeyihiin sifooyin isku jira, qayb ay kasoo qaateen qayb ah metalliska iyo qayb non metalliska. Walaalayaal, casharkayga caawa wuxuu ku ogyahay intaa. Insha allahu casharadeena kalena horaan usii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.